Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halkan maanta waxa ila fadhiya nin la yiraahdo Aadan Cagaagane. Wuxuu ka cabanayay jirrooyin fara badan oo ay ka mid yihiin caga olol, caga kulayl, laf xanuun, jilb xanuun, madax xanuun, stress aad u fara badan. Ilaahay mahad ila sonkor waxyaabo fara badan, cholesterol. Ilaahay mahadis muddo dheer oo 10 sano ayuu cabanayay. Ilaahay wuxuu kugu caafinayaa waa xaalad kale si sahal ah wuxuu u ogaaday oo meelo uga ogaaday in geedka booc la yiraahdo ama booc la yiraahdo calentis oo hadda ka horna dad badan ay ka sheekeyeen inuu isticmaalo siduu isticmaalana bal halkaanu ina tusaya bal hadda wad hadda aadino waxaad sameynaysaa waad soo goynaysaa markaad soo goyso siir baad saakorka uga shubaysaa halkaa gacanta marinmaysa ma marinaysa gacanta halkaa sababtoo ah waxaa ku jira xabuub miin waad soo goynaysaa marka aad soo goyso biyaad soo qaadaysaa biyahaad saa ugu shubaysaa gacanta marinmaysid halkaa geedku waa labadaa dhinac dhinacaas gacanta dhinacaa gudaha gacanta marinmaysid marka aad biyaha boor ka yar raaciso waad soo qaadaysaa kabaha buurka iyo sharabaadkaas aad cunaysaa saasaad calacasho u saaraysaa sidaa calacasho markaad u saarto aan anigu iminka ugu hayo waa aragtaan sharabaadkaad saa usoo gelinaysaa sharabaadka ama suksaanta hadba saa utaqaan sidaasaa usoo gelinaysaa saasaa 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 usoo gelinaysaa halkaa marka aad maraysid waxaad samaynaysaa socod wax la yiraahdo 1 hour haddaad socotid enaf weeyaan anigu hadda waxaan sitaa muddo 5-10 intii shay aan ka cabanayay been haddaanan idiin sheegeen muddo 12 meelahaas ayaan ku waayay midba mar baan waayay 12 wixii ka dambeeyey qof caadiya baa noqda sonkortaydii markaan bilaabay 380 ka maraysay hadda 100 bay maraysaa cholesterolkii ma hayo dhiigkarkii ma hayo laf xanuunkii ma hayo hoogagii xanuunayay ma hayo dhabarkii xanuunayay ma hayo xumadii jirkayga wada taalay oo dhan ma hayo aniga dhigahan waay madoobaayeen ninkii yaqaanay baa yaqaanay dhigahan saasay u madoobaayeen waxaa dhacday maalinba maalinta ka dambaysa inay soo cadaanayaan waxaasna xumad jirkayga haysaba ahayd marka waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo dhabar xanuun iyo bahalkan caanaha ku jira aan idiin sheego marka hore caanahaas waxaad ka qaadanaysaa rais magaadhada aad ka qaadanaysid iska daa jibkaaga kale indhahaagay tegayaan anigu gaadhiga waa iska dhigayba markaan muraayad hadda waxba ka arki waayey saddexda muraayad markaan midna waxba ka arki waayey waaba baarkin gareeyeyba marka waxaan kula talinayaa qofkii xanuunadaa qaba hadhayalsanayna bahashatan iyadoo uu soodaani sharaxaya oo idiin soo dirayaa iyadoo doktorkii chiniiska ahaa ee soo saaray uu sharaxayana waan hayaa waa idiin soo diri karaa hadda se ana af soomaaliya idinku fasilaya sidaa ayna idin gareeyey